shir ay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ku yeesheen gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada Puntland ayaa waxaa si weyn lagu taageeray warmatiyeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland ee shalay la soo gabagabeeyey. Shirka wadatashiga Puntland oo socday muddo 3 bisha ayaa waxaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin midnimada, amniga, doorashooyinka 2020 ee dowladda federaalka, dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana shirka laga soo saaray warmurtiyad ka kooban 11 qodob. Qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada Puntland oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Puntland ayaa taageeray shirka. Anigoo ku hadlaya magaca degmooyinka Puntland, waxaanu aada u taageeraynaa shirkii muddada 3 beriya ka socday magaalo madaxda Garoowe, kaasoo looga hadlayay aayaha Puntland iyo sidii ummadda Soomaaliyeed wax u qabsan lahayd. Ka degmooyin ahaan, waxaanu aada u taageeraynaa shirka iyo wixii ka soo baxay inaanu taageersanahay ayaan maqashinaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Shirka waxaa fadhiya gudoomiyeyaashii gobollada Puntland oo dhan iyo maayaradii. Ujeedkiisuna wuxuu yahay in la ayido oo la taageero shirkii wadatashiga Puntland oo galabti soo gabagaboobay, wixii ka soo baxay in la taageero, laguna fidiyo deegaamada ay ka yimaadeen gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Xalay iyo caawa waxa u socday, muxuu ahaayey shirar gudoomiyeyaasha gobollada iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka. Waxayna ka wada hadlayeen danta guud, shaqada ay hayaan, caqabadaha jira, waxay istari karaan, waxay isu qaban karaan, waxay wada qabsan karaan. Annagu marka ah gudoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka, annagu ah dadkii gacanta ku haya shacabka, waxaanu codde ku taageeraynaa wixii ka soo baxay shirka galabta. Shirkaas wuxuu ku soo dhawaaday si guul ah oo tafaahum leh in danta guud laga wada shaqeeyo. Annagu degmo ahaan, degmooyin ahaan, waxaan leenahay urur iyo algabal oo muddo ilaa 2019 soo jiray oo hadda uu yahay gudoomiye Axmed Barre. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa caasimadda oo shirka noo soo abaabulay. Waxaanu ku joognaa dhammaan gudoomiyaasha gobollada Puntland iyo gudoomiyaasha degmooyinka. Waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanu taageersannahay annagoo ku hadlayna degmooyinka iyo gobollada magacyadoodii, in aanu taageersannahay communicate-kii maanta la sii daayay oo ahaa shirkii bilaabmay 15-kii bishii 3-aad soona gabagabaabay 17-kii bishii 3-aad. Shamarka Duqada Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.